wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ay qayb ka yihiin wafdi ka socda dalka Norway oo ujeedkoodu yahay in Soomaaliland lagu qabto koobka ciyaaraha waddamada aan la aqoonsanayn ayaa soo gaaray magaalada Burco, waxaana kormeerro kala duwan ku tageen garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco. Xarun howlaha u fudaydisa qurba joogta iyo weliba xarunta daaweynta jirka. Ugu horreyntiiba waxaa hadalla soo dhaweyna ku qaabilay wafdida isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo weliba xildhibaan Shiino Faliid. Ilaahay baa mahad leh, halkan maanta waxaa noogu yimi oo safar dheer soo galay agaasimaha guud iyo lataliyaha Xasan, lataliyaha wasiirka, iyo laba ka socda Norwija oo kormeerka doonaya in gurmada qaranka gurmada Soomaaliland oo dhanba soo kormeeraan ciyaarihii lagu qaban lahaa 2000 dalalka aan la aqoonsan iyo 2020-ka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud iyo lataliye Xasan iyo xildhibaanada aada iyo aada iguna uga shaqeeyay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa oo kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco, haddaan ay kuli deegaanka iyo adeegankeeda leeyahay weyniga, waxaan kusoo dhawaa wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhallinyaradii ciyaaraha iyo la taliyaha xagga ciyaaraha ee madaxweynaha Xasan Waraab Cabdiwaad isna dadaal badan ku geliyey, iyo wafdiga ay hogaaminayaan reer Norway ah. iyana waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi Khaawi iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraab Cadde. Waxaa runtii farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo maanta aanu halka ku nimid oo weliba na hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Khaawi, inaanu booqasho ku nimaadna maanta soo eegno annagoo ay nala socdaan labada dhallinyaro Badashan iyo Kulud, waa rag aad iyo aada u qiimo badan. Dhinac marka lageena waddankaygii labaad aniga ee Norway muddada dheer ku noolaa way ka yimaadeen, iyagoo doonaya inay indheeyaan garoomadeena sida ay yihiin ama qaabka loo ciyaari doono sanadka dambe. Dhallinyarada Togdheer ku nool oo runtii in badan cabanayay ama miidiyaha aanu ka arki jirnay waxaasuna garoonkii Alasan Stadium ee Burco gobolka Togdheer. Runtii waxaanu kusoo dhaweynay oo booqasho ahaan u keenay wafdidan ka socota dalka Norway, labada tababaraha iyo physiotherapista runtii waxay booqanayaan garoomo fara badan oo Soomaaliland ka mid ah qaranka Soomaaliland, waxayna gogol xaal u yihiin koobka 2020-ka lagu qaban doono Soomaaliland ee waddamada aan la aqoonsan. Runtii waxaan doonaynaa gobolka Togdheer gaar ahaan garoonka Alamse Stadium inuu ka mid noqdo garoomada lagu martigeliyo sida fiican quruxda badan lagu ciyaaro. Runtii waan u dadaalaynaa intii awooddeeda garoonkana waa la dhisay, dhismaha ku socda, runtii imikana waa aragtaan dhismaha iyo labada iyo rooga fiican la dhigay, faceki labaad ee qandaraaska imika waa la bixiyey, shalay ayaa lagu dhawaaqay, runtii waa la dhisayaa, shabag sarina waa lagu wareejinaya, deerkana waa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa. Laba qolo madaxweyne loogu daray oo loogu talagalay ciyaartoy ka soo baxanayana sports ciyaartoy mareeg soo bedelayaan. Xildhibaan Mubaarak Bidi oo wafdidan qada sharaf ugu sameeyey hotel New Burco ayaa hadalla soo dhaweyna halkaa ka jeediyey. Farxad bay maanta noo tahay inaan soo dhaweyno wafdigan ka yimid dalka Norway ee labada xubnooda inaga caawin doono dalkeena sportka iyo physiotherapy-da oo safarkii labaad ku yimi magaalada labada labaad ee Soomaaliland Burco maanta ay ku sugan yihiin. Waanu soo tusnay garoonkii weynaa Alamse Stadium iyo xarunta physiotherapy-ga ee magaalada ka furmayd. Imikana waxaan ku sugannay halkan New Burco anigoo ku hadlay afkii magaca maadaama mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada ay mashquul ahayeen. Anoo afkii gobolka iyo degmada labada ku hadlay waxaan lay soo dhawaada ku soo dhawaada magaalada Burco magaalada labada Soomaaliland soo dhawaada waan lay soo dhawaada feel common Burco ayaan leeyahay ku soo dhawaada magaaladan oo magaalo taariikhi ah, magaaladii Soomaaliland laga dhawaaqay dib soo noqosheedii, magaaladii dalka laga xoreeyey, magaaladii ay ka dhasheen aabihii waxbarashada, aabihii af Soomaaliga. Runtii waa magaalo taariikhi ah, waanaan kusoo dhaweyno runtii sharaf gaar ay noo tahay. Gabagabadii xildhibaan Mubaarak Bidi ayaa hadyado kala duwan guddoonsiiyey wafdida ka timid dalka Norway ee soo gaadhay magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.